waxaan u soo garanay in odayaashii ergada ahaaye inta badan soo diyaarin loo yeero oo maanta aynaan waxba isla dhaafin oona arrintaasi nagu rafanin. Marka hadalka maanta waxaana hogaaminayaa guddoomiyaha guurtida, isagaana hadalka siin doona haddii Alla yidhaahdo. Mar haddii aad suuka i yeedhay oo shirkan u yeedhay, dee waxaanu kaa codsanaynaa maxaabiistiiba horta belberigii dhaweyto mudaaharaadka lagu soo xirxiray dee horta sii daayo maanta inaga siida. Qodobka waxaan jeclahay inay inaga fulo. Laba arrimood ba halkan maalintii madaxweyne isku keen dambeysay. Midan waxay ahayd tii ahayd magaranaysa taa maxaabiista ood ku mahadsan tahay. Midana waxay ahayd tii in halkaa raggii la isku keen keeno oo ka wada hadashaan arrintaa iyada. Hawshii waa la soo dhaweeyey, way fiican taho, meel wacan bay maraysaa. Maxaabiistii waad aqbashay oo waad ku mahadsan tahay. Shirkeenu saaka aad buu u miisaaman yahay una qurux badan yahay. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.